haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo haddii dibadiyo gudaha kumaystee ku soo damacsho dalkaygo dhiigayga darta u daadin haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo haddii dibadiyo gudaha kumaystee ku soo damacsho dalkaygo dhiigayga darta u daadin لماذا دورين هدانا انت قود الى آلين حبيب سوقك تبيو أولاد قد إيدي وايو دالكيغو نفتي ذا دورين haddaan baladnimada dhowrin haddaanan danta guud ila aalin haddii wasaqaka tabiyo awlaadkoodi eedi waayo dalkaygu naftayda danta urin haddaan qaran diid ka daayo haddii dabadhilib ku joogo danaysta hadduu ku maalo nacabkaaga dooci waayo dalkaygo dartaa la ii duugi waayo haddaan qaran diid ka daayo hadduu dabadhilib ku joogo danaysta hadduu ku maalo nacabkaaga dooci waayo dalkaygo dartaa la ii duugi waayo Shada kuma nandalan, ta uma hiran dereska.
daryeeli waayo anigan dacad ku lahayn dulligaadiidan horumarkaaga hadduu ilmadaadi waayo dalkaygo dartaa uma aanan dhaaran haddaan ku daryeeli waayo anigan dacad ku lahayn dulligaadiidan horumarkaaga hadduu ilmadaadi waayo dalkaygo dartaa uma aanan dhaaran qaranka ka socoto dhammaan duqa magaalada Beledweyne dhammaan madaxda halkan isugu timiday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi runtii farxad weyn inoo tahay inaan maanta soo dhaweyno gudoomiye Zeynab runtii inkastoo emotional aan ahay haddana farxad gaar ah inoo tahay iyadoo caafimaad qabto maasha Allah inay noo imaato degmadeedii aan maanta aan kusoo dhaweynayno runtii farxad weyn inoo tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in cimri dheer iyo cibaado suuban ay ku noolaato insha allahu tacaala annaguna inay tusaale wanaagsan noo noqoto in mar walba qof walba qadartiisa uu ku soconayo ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa cadowga dhibaatada noo geystay inuu ka jisa mariyo ciddii dhibkan ka dambeysay iyo cid walba oo ku lug lahayd oo ka qayb qaadatay annaguna insha allahu tacaala waxaan u sheegaynaa inaana marna waaxida aanan niyad jabaynin aanan diyaar u nahay mar walba inaan dalkeenna iyo qarankeenna aan u shaqayno sida maanta idiin muuqatana ay caddeyn u tahay arrinkaas inaan ka run sheegayno gudoomiye Zeynab oo maanta degmadeedii kusoo noqotay xarunteedii joogto una diyaarsan shaqadii shalay ay bulshada ay u haysay inay sii hayso u diyaarsan runtii tusaale wanaagsan waayo oo caddeynayso dadkan iyo dalkan inay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan dalkooda isla markaasna cadowga dhibaatada ku haayo ay ka qabtaan runtii shalay waa murugsanayn laakiin maanta murugtaas waxaan ka qaadnay dhiiranaasho iyo inaan diyaar u nahay inaan dalkeena aan difaacno cadowgana aan ka difaacno waxaan leenahay gudoomiye Zeynab soo dhawow dalkaagii oo aad ku jecel sidii shalay ay ku jeclaayeen oo kaleeto iyo dadkaadii iyo maamulkaadii oo garbahaada mar walba taagan sidii shalay garbahaada u taagniin maantana aan u taagannahay waxaan ku leenahay ku soo dhawow gurigaadii dalkaagii hooyo adigoo caafimaad qabo oo ilaahay mahadiis waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala shaqadeennii inaan meeshiini ka sii wadi doono waana ku faraxsanahay inaan maanta aan noo imaatay dhiiranaan ayayna noo tahay inaan mar kaleeto adigoo shaqadii diyaar u ah soo caafimaad aan noo imaatid annaga waxay noo tahay dhiirigelin waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaan ku guuleysan doono dalkeena oo nabade oo cadowga laga sifeeyay inaan gaari doono insha Allah tacaala markaasna aan ka sheekaysan doono maalmihii adkaay iyo shaqadii adkeed aan soo wada qabanay waan ku faraxsanahay inaan noo imaatid miyeen Zeynab
oo runtii aan isleeyahay intan iyo in ka badan iyo magaalada oo dhanba waxay kugu soo dhaweynayaan rayn wixii nagu dhacayna qadar ilaaha nagu dhacday mana ku niyad jabi doono mana rajaynayo mana ilmeyn doona waa aarsan doonaa hadduu ilaahay idmo waxaan aaminsanahay Zaynab 2012 ayay ahayd iyadoo u adeegaysa bulshadan xuquuqdooda in maaragtay dhagarqabayaashu ay xabad ku dhufteen maysan niyad jabin iyadoo gabar yara halkaas ay halganka ka waday ummadeeda u adeegaysay maantana waad u jeedaan dhibaatadii ka dhacday gobolka Banaadir oo maayirkeennii iyo saaxiibo badan aan ku weynay ayaa maaragtay wax ka soo gaareen dalka dib ay ugu soo noqotay waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo gacan ka geystay in ay maaragtay maanta oo kale aan helno hadday noqon lahayd madaxda qaranka oo gurmad degdeg noo fidisay dawladda walaalaha aan nahay qadar oo ayadana aan u mahad celinayno runtii juhdiga badan ay gelisay inay Zaynab caafimaadkeedii dib ay ugu soo noqoto ayadoo uu nala joogo gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda xogeeyihii guud ee gobolka gudoomiyaasha degmooyinka asxaab badan Cabdi Gaas iyo team aad u far badan oo ah maaragtay madaxtooyadina ay nala joogaan Jalway Ismaaciil Monica oo ah duqa beledweyne walaalaha dawladda Masar oo runtii ay gacanta ku haysay in ay helaan hooyadii dhalaanka waxbarasho ay ahayd qof u dadaalayso ummadeeda laakiin nalooma ogola inaan noolaano annaguna waxaan rabnaa inaan fahanno meeshana laga xigo waxa naloo dilaayo oo naloo diidayana waa quruxdan aan maanta aan iskula joogno iyo caasimaddu inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ku wada noolayd nabadana loo diidan yahay waa u mahad celinaya Cabdi Xafiid oo runtii kamid ah dadkii nasiibka u yeeshay inay raacaan haddana maaragtay dib u soo laabtay maanta inaan joogno hooygeedii ilaahay ma hadda iskale gudoomiye ku soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga dib ugu soo noqotay xalay waqti dambaan isla hadlaynay ayadoo waliba macsalaameynayso dhaawacyadii kale oo ila hadal siisay gaboose aadan kaaga mahad celinaya waxaan ka qaadaynaa dhiirinaan waxaan ka qaadaynaa maaragtay isku xirnaan waxaan u sheegaynaa qof walba oo jecel in ay Soomaaliya way kuftay way jabtay way dhacday way duntay qofka rajaynayo waxaan leenahay horaan u soconaynaa waa taaganahay waana taagnaan doonaa insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu dhiigeeni uusan ka dhiginin mid la waayo oo miiska uu soo saaray cid kasta oo ka dambeysana inaan ugu baaqno in lagu daba joogo oo aan la dhaafi doonin 50 sano haday nagu qaadataba insha Allah ilaahay waxaan ka baryaa gudoomiye Zaynab haweenka degmada waa arkaysa warta nabadda maamulka iyo dhan asxaabtaadii inta ku jecel ciidaadi iyo calankaaga ku soo dhawaan kule wax kale oo dhigi karo ma jiraan waana mahadsantiin ilaahay idinkiisa waa guuleysanaynaa waxaana isleeyahay madaxda qaranka hadii qofka muwaadinka sidaan oo kale dadku ay isku maartay loo soo dhaweeyo waxay dareemaysaa farxad way caafimaadaysaa marka inta u dhimanna ilaahay u dhameystiro shaqadeeday gudan doontaa horey u shaqeynaysay ka badanna waa karna intay nafti ku jirtana waa ka rajaynaynaa intaan in ka badan qof walba oo ka qayb qaata maanta soo dhaweyntaana si gaar ah oo hooyanimaha uga mahad celinaya TV-ga qaranka si gaar ah u salaama waana mahadsantiin maanta waa maalin farxad leh waa maalin ay cadawga ay ku nijabayaan waxaan dhahaa walaashay Zaynab ku soo dhawaaw mar labaad wixii ku soo gaaray ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu in Allah macal sabriin ku booyo dhago waxaan u taaganahnana waxa waay maalin walba dalkeena iyo dadkeena waay lagama yaabo inay cadawgan gadaal noo celiyaan horaan u soconaa haduu al yiraahdo waa dhimaneena maalin uun baan leenahay laakiin waxaan u dhimanaynaa wadankeena iyo dalkeena haduu al yiraahdo maamo ku soo dhawaaw insha Allah haduu al yiraahdo shaqo sida maam Jawaahir sheegtay tii mid ka badan ka sugeynaa haduu al yiraahdo Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أبدأ الكلام بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم حين قال أشد الناس ابتلاء هم الأنبياء فالأمثل فالأمثل. الحمد لله على عودة قدومية دجمادة ورتنبادة. الحمد لله حمد لله على السلامة. احنا بنقول في مصر حمد لله على السلامة والحمد لله قدر الله ما شاء فعل. احنا بنعبر عن فرحتنا وعن سعادتنا بعودة الأخت زينب الحمد لله سلامة من رحلة العلاج. وبنأكد تاني ان هي كانت احد العناصر واحد اعضاء الفريق الهام والقوي الحمد لله اللي كان ليهم سبب وفضل بعد المولى سبحانه وتعالى في تشغيل مدرسة 15 مايو واللي هي بتفيد دلوقتي الحمد لله بتعلم اكتر من 500 طالب وطالبة بدءا من صف اول ابتدائي حتى صف اول اعدادي لحد العام الحالي الحمد لله.
هي مش كده وبس زينب، الحمد لله زينب كانت دائمة الزيارة والمتابعة، وكانت دائما الدعم للمدرسة، وكان آخر الدعم المعنوي كان معاه مادي. تبرعت لفريق الكاراتيه في المدرسة ما شاء الله الحمد لله بمبلغ جميل جدا، اشترينا ليهم بدل للكاراتيه. الحمد لله على السلامة يا زينب. احنا بنعبر عن فرحتنا وعن فرحة المدرسة وعن فرحة طلاب المدرسة، وبنشكر ربنا على عودتك سالمة الحمد لله. شكرا. saaxiibtay Zeynab walaasheen waxaan ku leenahay welcome back home, kusoo dhawow gurigaadii. Dhammaantiinna waa idinkaga mahadcelinaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo saaxiibada ahalada dhammaan oo waqtiga geliyay soo dhaweynta walaasheen. Qof kasta oo dhib naga gaaro dhibka waa ka kacaynaa insha Allah, waana soconaynaa. Cadowgana waxaan rabnaa maanta inay markhaati u noqoto inaanan u istaagi doonin wax kastoo yimaada. Soomaaliyaan nahay, haddana ummad waxaan nahay islaam ah. Ajasha iyo waqtiga iyo wax ilaahay noo qorana yaqaano, wadankeenana uga tegi mayna cadowga, waan difaacanaynaa insha Allah. Adigana waxaan rabaa inaad aragtid walaalahaada garabkaada taagan, sida ay ku jecel yihiin, sida aan cadowga waxba nooga qaadi karin. Niyadaada kor u qaad, sida aan ogahay qof aad adaga tahay insha Allah. Dhammaanteena waa garab taagannahay. qof kasta oo Soomaaliya wadankan wax u gaaranay insha Allah, madaxdu waxay balqaaday ilaa ugu dambeynta inay garab taagnaan doonaan. Message-ka magaca iyo dhammaan inta aniga aan isla shaqeyno dhammaantood magacoodana ku hadlay, waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo. Maxaa la yiraahdaa, si gooni aan ula soconay anaga hadana madaxtooyada qaranka waa ka warqabnay, aadan maaragtay uga warqabnay. Zeynab waa suucin jirnay, inaad imaanaysana waa la ogaa. Message-kan insha Allah ma dadka dhan oo madaxtooyada qaranka iyo Soomaali weyn oo dhan iyo inta federal ay inta Soomaaliya kugu duceynaysa magacoodana ku hadlay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ku caafiyo. Soo dhawaad, welcome back home. aad baa u mahadsantihiin dhammaantiina sida idinkaga go'an tahay u garab istaagteen ina soo dhaweyseen. ma ahan maxaa la yiraahdaa mid aad idinka kaligiina dana kale ku fiirinayseen, laakiin waxay ahayd intiina meesha fadhiso oo inta kale maqanbo saaxiibo dhawaa isku wada aheen. saaxiibo maxaa la yiraahdaa midba midka kale uu ka sii jecel yahay. intuu Ilaahay naga jeclaadayna waxaa rajeynayaa insha Allah jannatul firdaws inaan ku wada kulmi doono. inta dhaawaca ah Allah noo caafiyo. mar walba wallahi daqiiqad walba waxa ku fikiri jiray inta jooga meesha waxaa dhigi jiray dadka dib ugu laaban doontaa, shaqadin bilaabi doontaa, shaqadii mid ka wanaagsan. hadda maanta waxaa isla soconay wasiir dawlaha gaashaandhigga waxaa ku iray wasiir ma rabi aniga degmo danba bes waaye, waxaa rabaa inaan furinta tago al-shabaab ka soo argoosto oo la soo dagaalamno oo nin al-shabaab oo gacanteeda ku soo dilay inaan arka u baahanahay ku iray. wax kaleeto oo ideeqa ma lahan, dhammaanteen cadowgu nagu dhex jiraa. maanta anaga isma dheheenin basiira idin qarxinayso, qofkeena isma dheheen basiira dimadiina jarayso, qofkeena isma dheheen basiira maanta maxaa la yiraahdaa lixaadiina idin aqoonsan doonto. laakiin cadowgu saasuu nagu dhex jiraa, waa inaan iska wada warqabnaa. cadowga dhexdeena ku jiro waa anagoo qalbi nadiif ah iyo walaaltinimo iyo dad jecel isku kaashano inaan ka shaqeynaa. inta meeshan fadhisa dhalinyaro waaye, adeer cabdigaas iyo adeer cabdigaas noogu weyn saa rajeynayo. inteena dhammaanteen dhalinyaraa wada nahay. Ismaaciil dhalinyarada ku jira, dhammaanteen dhalinyaraa nahay. waxa maalin walba dhimanayo qaraxa dhaca markii la dhaho wallahi waxaa ka naxaa wadankii service-ka yaalay iyo dhibka dhacayo. yaanan hilmaamin. waxaa rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan maamulkayga sharafta leh ee habeen iyo maalin i garab taagnaay. telefoonkayga ma aysan ka bixinin, qof walba wuxuu ogaanay xaaladeeda sida ahay. Soomaali oo dhan mararka qaar waxaan dhahaa waxa ila socdo waalidkay wax daawada la isiinay ma ku caafimaadin, waxa ku caafimaado ducada waa iyo quraanka dadka isoo akhrinayaan. taasaana annaga dhan waxaa rabnaa in ugu duceeno wadankeena. waxaan Ilaahay ka codsanaynaa dhibkii nagu dhacay dhibaan ka dambeeyo inuusan ku dhicin qof Soomaaliyeed. maalin walba waxa dhibka gaarayo qof waayeela ma ahan, waa qof dhalinyaro ah, waa qof dhalinyaro ah. maalin walba waxa disable-ka noo kordhinayo waxa waaye qof dhalinyaro kale wuxuu geystay. walaalayaal oo aan garbaha isqabsano, shaqooyin adaga ku jirnaa, cadow badan aan leenahay. inteena waa waxa magaalada Muqdisho ka shaqeeyo runta markaa ka hadalno. waxa dhibka gaarayana annagii dadkeena waay hadana wixii hadana qaban karin aniga waxyaalaha oo aadka marna aakhir la soo fariisineen waxay tahay waxaana qaban karin qofka wuxuu raba ha noqdo waa u sheega waxa ku dhaha ma qaban karin dhibkaan iga imaanayo ama waxaanay saanay tahay anagoona qofna ka baqeenin oo dheheenin madaxdaadi waaye anagoona dheheenin inta waaye tixgelin iyo xushmad waana lagu wada leeyahay laakiin midaan ku saaran miisaankaaga aakhire
maxaa la yiraahdaa kuu kordhinaysaa xasanaadkaadii iyo maxaa la yiraahdaa sayi-aadkaaga intaba qof walba meesha uu joogo si dar ilaahay hadduu uga shaqeeyo wallaahi inaysan dhib dambe nugu dhici lahayn aaminsanahay waayo maanta markay basiiro isa soo rarto noo soo gashay qof kasta ee security markaas u jeeday haddii shaqadii sida saxda ah ay u qaban lahaa meesha jooga dhib ma nugu dhici lahayn laakiin annaga dhanaa waxaan wada noqonay dad wada dansan horteeday fadhisay waxba kama ogeen ma fiirin ma controlin maxaa maanta kusoo siyaada ma dhihin security problem dhan oo annaga dhan noo imaanaya waxba ma aanan qabin horteeday saas u fadhisay isalaantay wax kasta sameynaysa marka annaga dhan walaalayaal qof walba gurigiisa koow ha ka bilaabo intuu yaqaano intii dhibaato kaleeto nagu dhici lahayd waxaa rabaa walaalayaal wixii qoran horta lama seegaayo ummadda Soomaaliyeed maalin walba waxaa qaadnaa hilbo dadeed isku dardarsan maanta waxaan dhahaa 14 October markii hawsheedii ay ku jireen gobolka wallaahi waxaan dhahay 14 October koow adaa ka shaqeynayso gobolka ku xil saaray markaas waxa ay dhacaayeen anaa ka shaqeynay toddobada habeen waxa meesha taagnaa toddoba habeen iyo toddoba maalmood baa taagnaa oo guri u hooyanin cunto cunin waxba sameyn maam jawaahir dadkina la joogay kamid ahayd maanta waxa ay waa maalintii ku xigtay sanadkii ku xigo gudoomiye Riso laakiin maanta waa ka maqanaha ku yiri aniga la soo dhoofiyay dhaawaca sanad walba qof sidaas noqonay hadana runta iyo daacadda iyo cadaaladda aan ka wada shaqeynin hadalkayana idinku dheereenin aniga aad u fiicanahay ina iska dhudhutinayo waxaasna wax yar waay caafimaadkayga aad buu u fiican yahay boqolkiiba boqol wallahi caafimaadkayga aad u fiican yahay hadda maanta indhahayga idinku arkaayo lixaadkayga aan ku soconayo qalbigayga sidiisii si ka sii wanaagsan uu yahay maskaxdeedii ay fiican tahay markay wax igu dhaceen maskaxdeedii aad wax iga kala darsoomay ma lahayn wax iga kala darsoomay gudoomiye maxamed xasan buu qofkii soo qaaday waa xasuustaa oo isoo ximbaaray gudoomiye ku xigeenka amniga shibis isaga isoo ximbaaray oo gaariga isoo saaray wuxuu dhan waa xasuusnaayo waxa leeyahay walaalkay asagana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo nafteeda dadka badbaadiyo ku jira alaale intii ka qayb qaadatay ee dawladda walaalaha aan nahay ee qadar ee dareensiinaysa inay aabi iyo hooyo noo yihiin ayagana waxa leeyahay intii kale ka shaqeysay nagu xirtay iskama imaanin dawladnimay ku timaade waxa leeyahay ajir Allah idinka siiyo maanta waxa dareensanahay ina u sii dhiman karo wadanka awal waxa isdhahay qofku wax gaaro meeshaan dawladdu ku tuurtaa laakiin ilaa iyo nafta inta dambeeyso igu jirto insha Allah waxa rajeenayaa idinkana qof walba uu sidaas si ka sii wanaagsan uu u sii shaqeeyo dad baana garab taagan oo habeenii maalinna dhahayo dadkeeni anaga wax noo dhibaatoobeen hadaa wanaag sameeyno nagu abaal marinayo hadii dhibna gaarana na garab taagan insha Allah is wada kaashano waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol mahadsantiisi qalbi baa waxa idin leeyahay khayr Allah idin siiyo ziyaaradiina gudoomiye Tuulax iyo xogaaya Cumar iyo dhamaan bahada kaleeto saaxiibada waa mahadsantihiin khayr Allah idin siiyo xogayaha iyo gudoomiyaasha iyo gudoomiyaha ururka haweenka gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxootiga kulligiin qoyska macallimiinta masaarida kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi runtii Zainab si emotional runtii u hadashay oo dareenkeena waa isbedelan yahay laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta mar kale walaasheen Zainab ku soo dhaweeyno magaaladii Muqdisho iyo gobolkii Banaadir iyo qarankii iyo dadkii ay runtii ayagoo u shaqeynaysa ay wax u noqotay abaalkeeda anaga ma gudi karno oo dhiigeeda runtii u daatay ilaaha gudi kara dad badan oo runtii qiimo lahaa oo gobolkan u shaqeynayay oo ayada la mid ahaa runtii dhintay ayada marka runtii farxad ay noo tahay inay ayadu caafimaad qabto Zainab ay soo noqoto waxaan runtii ku faraxsanahay inay wali niyad u hayso inay shaqadii qaranka inay sii wado oo inta qof walba anaga naga mid ah nafta ku jirtana kulligeed aan diyaar u nahay inaan u sii dhimanno inteena halkan jooga qof kasta maalin ay soo martaa marxalad aad u adag haddana waxaa loo baahan yahay dalka iyo magaaladanba waa sii jiri doonaan inay marka loo dhinto oo la sii wado cid walba oo xataa xelalka haddaan ka tagno waxaan qabaa kuma xirna xelalkaan hayno keliya xelalka haddaan ka tagno xataa diyaar u nahay inaan u dhimanno waayo gudoomiye Riso iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalihii kale xafiiska ka tirsanaa ee dhintay waxay u dhinteen waxa waaye waa ayagoo magaaladan u shaqeynaya dadkan u shaqeynaya kuwii 14 October hadda Zainab ka sheekeynaysa dhintana ayagoo nafsadooda u shaqeysanayo oo magaaladoodii si nabad rabo inay ugu noolaadaan ay dhinteen marka runtii aniga oo ku hadlaya ka wakiila gudoomiyaha
waa mahadsantihiin annagoo ka wakiila gudoomiye ku-xigeenka aan ugu soo biirtay basma gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo guud ahaan maamulka gobolka oo dhan sidayna maxaan ku leenahay soo dhawow runtii gobolka banaadir iyo madaxda qaranka walwal badan ay ka qabeen caafimaadkaaga iyo sidaa u soo noqon lahayd oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii mar walbana aad ugu walwalsanaa caafimaadkaaga sidaa usoo nabad noqon lahayd annagoo dhan waxay u tahay farxad inaad mar kale soo noqotid adoo lugaha ku socdo oo caafimaad qaba aragno dad badan oo hadda shaqeeya oo ka badbaaday wixii dhacay niyaday u tahay inay arkaan adigoo diyaar u ah weli inaad sii shaqaysid kuwa caafimaad qabin niyad u tahay aad iyo aad u mahadsantihiin insha allahu Zaynab waxaan rajaynaynaa caafimaadkeeda ilaahay u dhammaystiro annagana waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadii qaranka aan hayna qof walba meeshii uu ka hayo uu kasii wado waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Zaynab inayna hor fadhido oo waa mahaddaas ilaahay iskale waxaan rajaynaynaa intii halkaas ku shahiiday ilaahay ha u naxariisto jannadana ilaahay ka waraabiyo oo duqi magaalada ugu horreeyay intii caafimaadka loo geeyey oo ay walaashay maaragtay kamid ahayd maanta iyadoo socoto degmadeeda kusoo laabatay arrintaas aadan ugu faraxsannahay waxaan ku rajaynaynaa wixii ku dhimanna in ilaahay caafimaadkaaga dhammaystiro dardaarankaaga ah in dib laysugu laaftana si sax loo qaato dhammaan magaaladan waa sax culays badanaa haysta laakiin kuwa hadda dhacaya waxa ugu dambeeya in ilaahay ka dhigo maaragtay maalin kasta in muruga noocaana la taagnaado waa arrin iska dhib badan marka aadan ugu faraxsannahay ilaahay caafimaad buuxa ku siiyo aadan ugu faraxsannahay sida maaragta aad adkaysiga u leedahay oo aad maanta u taagan tahay iyo muuqaalkii maalintii maaragta wax isla ma leh laakiin ilaahay ayaa asiga waqtiga haya qofkii baxaya iyo qofkii joogaya iyo qof kasta inta dhibaataa markaas u qoran ee gaaraysa marka sabarkaaga ilaahay maaragtay dambi dhaafa kaaga dhigo intay halkaas ku shahiidana ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo inteena noolna darxumadaas oo kale ilaahayna ma tuso qof kastoo muslina qof kastoo Soomaaliya waa maasantiin dhamaantiin